guushu waa wadani isbeddel doonka dhalinyarada walaalaha ee reer gibley ee jecel ee meel kale jirin ee ilmaadeerka aan la isku dirin way ino iyo doorashada insha Allah iyo isbeddel doonka wadani soo dhawowaan ku leenahay madasha bilan ee boqdar boqoran ee ku soo dhaweynayno mushaar abdirahmaan abdullahi cirro waxaan ku leenahay soo dhawow ee dhalinyaro iyo waayeelba waa lagu wada taagan yahay reer gibley dhamaantood waxay ku leeyihiin guushu waa wadani isbeddel doonka maanta oo qura lama soo dhaweynin maalintii hore waad ogeyd maantana waad ogtay kadibna waan soo dhaweyn doonaa bisha bisheedana aad ka talin doonaa adoon madaxweynaha insha Allah tacaala waxaanu leenahay inta cidda maanta xukuumadda haysa iyo xulafadeedana waxaan leenahay hay la ilaaliyo protokolka dhalinyarada walaalaha ee reer gibley ee jecel ee meel kale jirin ee ilmaadeerka ayaan la isku dirin waayo sababtoo ah haddii dhalinyarada la yiraahdo maanta wadani uu leeyahay reer kulmiye waa carqaladeeya iyaguna maanta dabe waxaa samayn doonaan waa wax la isku nici doonana dadkii oo isjecel oo walaalaha hala kala saara dagaalka iyo colaadda iyo xifaaltanka xisbiyada ka dhexeeya cabdiraxmaan iyo maxay ahaytay mudane muuse biixi waa laba noo saaxiib ciidan isagama dhowaa laakiin kaliyata meesha waxa tala un siyaasad iyo sidoo nin waliba cod ku heli lahaa dee hala kala garto codkay in cod la raadinayo horta inuu meesha dagaal jiro anuu waxaan leeyahay yaan la isku dirin dhalinyarada walaalaha ee meel wada degan hala kala saara labada waa inoo iyo doorashada insha Allah iyo isbeddel doonka wadani soo dhowowaanu ku leenahay ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121